بسم الله الرحمن الرحيم كوسو عطو ملكيلياشا موتو بجاجادا مغالادا مقدشو كوسو عطو واحدة قاديدكا إيا قناحيدة دولدو هو سيا حمر تاليسكا قيبتو قودة بوليسكا قوبالكا بنادر تاليسكا عيدنكا نبدقاليادا ودوينكا تاليسكا عيدنكا إلالنتا ديغانكا حمر اوك قدقا مارينتا موتو بجاجادا قوبالكا بنادر حقيها جود إمام الملك قبل كبنادر يدمان قدومي كحقينا ذا إمام الملك قبل كبنادر يدول دوسي حمر وجد لخن قلك ما رين تموت بجاجدة يجناحية ذكر لنا يا يدو لفلنا يلنا مل مرينا يقعان كي إمام الملك قبل كبنادر يا ها إن أفر لواتن كبيش سنة لبو كل لواتن يسد حومان تا أيكو أكتهاي ديوان جلنتا يمدبين تموت بجاجدة كشقيه مقالة مقدشو يا waxaa lagu wargelinaya milkiilayaasha mooto bajaajada u hoggaansamay awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Xamar koow in laga bilaabo 25ka bishanaad 2023 maalinta barita uu dhaqan galayo jadwalkii loo asteeyay mooto bajaajada magaalada Muqdisho ee kala ah A iyo B oo midba maalin uu shaqeynayo laba saacadu marka ay tahay shanta aroornimo oo maalinta barito ah 25ka bishanaad 2023 waxa hol galaya oo kaliya ama shaqeynaya mootooyinka ku asteesan ee ku midabaysan midibka jaalaha iyadoona maalinta xigta ee 26ka bishanaad 2023 saacadu markay tahay shanta aroornimo ay shaqeynayaan oo kaliya mootooyinka ku asteesan B ee midibkeedu yahay blue sidaana ay ku dhaqan gashay in mootooyinka ay u kala shaqeeyaan A iyo B midba 24 saac oo ka bilaabanaysa 5ta aroornimo ganaaxyada ka dhalanaya dhaqan galka maareynta mooto bajaajka ko mooto bajaajka aan soo marin habraac iyo diiwaan gelinta iyo midabeynta saxda ah ee la qabto waxaa la ganaaxaya lacag dhan 2,600,000 shilin Soomaali ah oo u dhiganta $100 laba mooto bajaaj diiwaan gashan oo shaqeynaysa maalin aan loo asteynin waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 oo shilin Soomaaliya oo u dhiganta lacag $100 ah saddex mootadii si iskeeda u midabaysata qaadatana lambar been abuur ah ee la qabto waxaa loo aqoonsanayaa in ay khatar ku tahay amniga waxaana loo gudbinayaa laamaha amaanka si ay ugu gutaan waajibaadkooda kaga aadan afar xafiisyada kala wareejinta milkiyadaha sida notaayooyinka waxaa la farayaa inaysan kala wareejin karin mooto bajaaj maadaama dhammaan mootooyinka bajaajada lagu diiwaangeliyey milkiyadda ama milkiyadda saxda ah haddaba haddii ay timaado kala gadasho mooto bajaaj waa in lagu soo wargeliyaa waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dawladda hoose si loo beddelo milkiilihii hore sida daraaddeed xafiisyada ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa in ay dhaqangeliyaan go'aanka mas-uuliyiinta ogeysiinta ku lehna waxaa laga rajaynayaa inay sidaas ula socdaan waxaa xeerkan saxiixay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Ciise Maxamuud Goore